بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan madasha marka koobaad ka salaamayaa mas'uuliyiinta xukuumadda, mas'uuliyiinta xisbiga, haweenka iyo dhalinyarada, odayaasha iyo waxgaradka. waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. waxaan doonayaa inaan madasha ka idhaahdo aanan hadalka dheeraynaynin laba eray oo soo dhawayna. waxaan halkan ku soo dhawaynayaa cududii xisbiga mucaaridka ah ee wadani ee aan ka tirsanaan jiray, xildhibaanada culayska badan leh, xogayayaashii xisbiga, hogaamadii laamaha kala duwan, xubnaha kale firfircoon halkan fadhida, hadday tahay xogayihii difaaca, xogayihii xanaanada xoolaha, hoggaanka abaabulka iyo wacyigelinta iyo rag kaloo culus halkaa jooga. waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbiga kulmiye ee aan muddada yar idinka soo horreeyey. waxaan si gaara u soo dhawaynayaa xildhibaanada mugga iyo miisaanka leh ee aanu cududda aqlabiyadda kaga soo doorannay gobolka saaxil iyo togdheer. xildhibaan siciid cilmi rooble, xildhibaan naasir xaaji cali shire, xildhibaan reyte, xildhibaan xaamud. xildhibaanadaas si gaaraan u soo dhawaynayaa. waa niman aanu isku dadnahay, waa niman aanu isku deegaannahay, waa niman aanu isku reernahay, waa niman aanu isku raasnahay. waxay yihiin baan garanayaa. anigu inta iga maqnaayeen waan warwarsanaa. waxaan garanayaa dadka iyo deegaanka iga maqnaa. waxay xildhibaanadaasi ka soo jeedaan degmada duruqsi, degmada oodweyne, degmada waraabeeye, degmada togdheer, degmada qoyta, degmada saaxil, degmada shiikh, degmada abdaal, degmada laasgeel iyo degmada gacan libaax ee gobolka hargeysa. anigu inta iga maqnaayeen waan warwarsanaa. cod iyo cudud inay iga maqan tahay baan ogaa. laakiin maanta waxaa farxad ii ah haddii ay qaateen mowqifka dadkoodu qaatay ee ahaa in maanta calanka xisbiga kulmiye dhexda noogu xidhan yahay, muuse biixina tuurta noo saaran yahay. weliba taageerada aanu muuse biixi taageernay haddaanu nahay reer saaxil muu ahayn mid aanu gorgortan gelinay, may ahayn miday wasiirada ama xukuumaddu nagu qasbayeen inaannu taageerno. without condition baanu taageernay. weliba serious supporters baanu noqonnay haddaanu nahay reer saaxil. waxaan gaar u soo dhawaynayaa cabdirashiid xasan mataan, xogayihii warfaafinta. cabdirashiid markaan wadani joogay number baan siiyey, number 7 baan siiyey inuu xisbiga uga ciyaaro. number 7kuna waa nin orodka dheereeya. cabdirashiid waxaan rajaynayaa dowladdii quruxda badnayd aanu wadani ka dhisaynay insha allah inuu kulmiyo ka dhisaan rajaynayaa. waxaan soo dhawaynayaa xildhibaan reyte oo gabayo badan oo lagu maagayo loo tiriyey markuu mucaaridka insha allah gabayo lagu ammaanayaa loo tirin doonaa. waxaan intaa ku darayaa ka hulleelka ka soo hulleesheen xisbigii wadani oo isku beddelay dhufaysyadii faqashtu lahayd mid ka mida. waxaan idiin sheegayaa tacabkii iyo juhdigii aad xisbiga geliseen maaha tacab qasaar. haddaa bulshadiinna u aasaasteen oo u unugteen madal siyaasiyiintu isku aamini karaan, madal lagu tartami karo, xisbi mucaaridoo la barbar dhigayo xisbiga kulmiye, haddaa intaa bulshadiinna u samayseen tacabkii iyo juhdigii badnaa, khasaare maaha ka hulleelka maanta ka hulleesheen. hal baaquun baan halkan ka dirayaayoo ah shacabka reer Somaliland anoo kaga faa'iideysanaya munaasabadda maanta iyo saxaafadda. waxaan dadkayga u dirayaa fariin ah doorashadu way dhammaanaysaa. maalmo yar kadib
musharax madaxweynena wuu qabsanayaa kuu doonaha ahaadee wixii la isku ahaa dowladnimadii Soomaalilaannimadii dalkii iyo calankii hantidaynu ahaa intaas way jirayaan dadkaygu xamaasadda iyo ficiltanka iyo muxuu ahaayeen ha yareeyaan xamaasadda doorashada ku wajahan hana ogaadaan inay bulshada reer Somaliland tahay ul iyo diir habar wadaag walaalo iyo ilmaadeer ciidda iyo calanku hanti inoo yahay dadkaygu intaa ha ogaadaan aad baan idin salaamayaa